أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود وادا وارك قلبنا ما أعلن سيدة ميديا وقلبنا ما خميسة قطبا حساسي هينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ورار كي وقود دنبي يدقال كي كدعي مقالة المقدشو إيا تليا هرما عدي مقالة المقدشو داوا علسو غاري ورار كالدوانا ياكا صوبحا يدقال ما انتا كدعي مقالة المقدشو إسلام مركاسين عيدا مدى هرما عد هالكاسي جوف لغا ديجي دقال كا او أهمد علس اياكا قرحي انتو دحي سايزقويس كبنادر إيا إسبتال كدك فيريكو يالا دك مدى خوضن وركا يا انت اسكو دريا انت قال كا ودخي عيدما كا تيرسن بوليس كا يكو ميليتري غا هي كواسي او هوغامين يين عيدما لا شيغي ان اي ميليشيات سيدو كلنا وحا سو كلا دخ غلي عيدما ده هرما عدا ساعات داوا علس ايا لو غيستاي قدوم يكو خيغين كا امنيغا يا سياسه ده غوبل كا بنادر علي ياري او وركوبن كا سو ساري ايا شيغي ان دغال كا او سببي مورن كا دشاي دولكو يا لا هلكاسي اسلام مركاسينا دغال كا سيداس او كو دحاي sidoo kale Cali Yare ayaa meesha ka saaray in dagaalka uu salka ku hayo arrimaha la xiriira siyaasadda ama xisad ka taagan magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacada Cabdi Xakiim Cabdullaahi Fanaax saraakiil kale iyo askar ayaa ku dhaawacmay dagaalka sida ay ino xaqiijiyeen ilo wareedo lagu kalsoon yahay isla markaasina isbitaalka loola cararay taliyahaasi waxa sidoo kale jira qasaare soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhawa goobta lagu dagaalamay iyada oo ay dhaawacmeen ilaa 3 qof oo rayid ahaa xaaladda ayaa saacada aad u kacsan ned waxaana ishor fadhiyay ciidamadii ku dagaalamay aaga isgoyska banaadir ee magaalada Muqdisho ugu dambeyntii ciidamadii ayaa halkaas laga eriyay waxaana goobta ku sugan ciidamada Harmacad si kastaba ha ahaatee saraakiil ama taliyaha ugu sareeya Harmacadii magaalada Muqdisho ayaa halkaas ku dhaawacmay sidoo kale askar kale ayaa dhaawac soo gaaray waxaana lagu geeyay isbitaalka dhinaca kale ayaa la wareegay dhulkii lagu dagaalamay ee lagu dhaawacay taliyaha Harmacad afayanka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Fitaax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaha ka warbixiyay iska horimaadkii saaka ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir qaybta xigta ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir afayanka ayaa shaaciyay inuu dagaalka u dhaxeeyay laba milishiyo beeleed isla markaasina ay ku bixeen ciidamada booliska kadib rasaas lagu soo furay sida hadalka u dhigay Cabdi Fitaax Aadan Xasan ayaa sidoo kale tilmaamay in ugu dambeyntii dhulka lagu muransan yahay ee sababay dagaalka ay la wareegeen ciidamada amaanka si loo dajiyo xaaladda ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in guriga ay arrintiisu ku jirto maxkamadda gobolka Banaadir dhawaan la soo gabagabeyn doono muranka ka dhashay lahaanshihiisa dhinaca kale afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay dhaawaca taliyaha Harmacad Cabdi Xakiim Cabdullaahi Fanaax sidoo kalena ay jiraan qasaare kale oo dhaawac ah oo soo gaaray dad shacab ah oo ka agdhawaa dhismaha lagu dagaalamay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo saaka shacabka Muqdisho ay ku soo waabariisteen dagaal xoogan oo ka socda qayb ka mid ah caasimadda gaar ahaan degmada Hodan isla markaasina dadka shacabka ay la yaabeen si kastaba ha ahaatee dadka qaar ayaa u macneeyay in ay arrintani arrimaha siyaasadda ay ku lug leedahay dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swam sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka midowga Afrika uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Ambassador James Swam ayaa sidoo kale madaxweyne mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadeed ee uu ka dhex wado khilaafka madaxda ugu sarreeya dalka si xasilooni siyaasadeedna loo helo sii wada dadaalkiisa ayaa lagu yiri wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee ka socda wakiilka beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan deegaano kale ee dowlad goboleedyada dalka isla markaasina ay la soo hadlaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee Laftagareen markii uu xalin waayay khilaafka farmaajiga Roble ayaa waxa uu ku laabtay deegaankiisa hase ahaatee lama oga inuu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho maadaama Laftagareen la og yahay in uu aad ugu xiran yahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka farmaajiga Roble ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumeed farmaajo ayaa laga cabsii qabaa in uu dad badan xilalka ka qaado taasi hadday dhacdo waxaa halkaasi la qirayaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay gibi ahaanba noqotay tusbax gooyo kale fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah nabadoon xad oo shaaciye talaabo ay qaadayaan oo la xiriirta kiiska karaanta haliil ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beelweynta hawiye oo kacay isla markaasina sheegay in Farmaajo xog looga saaray filaa Soomaaliya afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha hawiye nabadoon Maxamed Xasan Xad oo ka hadlay kiiska karaanta haliil iyo xiisada hor leh ay abuurtay isla markaasina madaxweynaha madaxa adag u abuuray ayaa shaaciyay in hadii uu Farmaajo diido cadaaladda ay bilaabi doonaan mudaharaadi waaweyn iyo sidii Farmaajo looga saari lahaa dalka
نبدون حدا يا شيغي إن إيسان مرنوا كييلي دونين مدحوينا مدحليد كيسا أوردماد محمد عبد الله فرماجو وحكا بحسن وحي لو دور تيسلا مركاسنا أي إسكا عيرين دونان سيدو هادل كوديغي إن او دولد نمدو قميه او دالك او دان كو عيارو كييلي مينو حدا نبد مموقاتو سانسان نبدين نماليه قف عدالة درر لغو سميهي عدالة ديدا لغم شقين كرو دورش لغم ودي كرو ايو يلي تاسو لجيدو فرماجو قف دورش ديدي كرا دولد ديدي كرا اما ببولشد صوماليهد اي ربطو او ديدي كرا مجيرو دقال واد دقال ميشا او اساق ربو ايو ادا يا ميشا ادا ربطو ما ادا يو دقال لما جيهين كرو سيدو كرا وحا او شيغي ان قف كي دولمي كشقيا ان او دوش او ردن ايو وحيابها كرنشا دولميغا اساقونا مدحوينا galina iyo doorashada dalka oo maalinba uu warqad ka soo daba saarayo ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu soo jeediyay in xuquuqda dalka uu leeyahay si wada jir ah loo raadiyo isla markaana laga hor yimaado rabitaanada guracan ee madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha meel uu galo kiiska igraan tahliil ma jirta wuxuu warkiisa uu ku soo dhamaaday in uu ogoleyn cadaalad doorasho iyo dawladnimo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee beelaha hawiya ayaa waxa laga yaabaa hadii uu farmaajo sidaasi ku sii socdo in gibi ahaan baa soo celiyaan ciidamadii badbaado qaran dhinaca kale ciidamo weeraray guriga hooyada wasiira ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda soomaaliya xaniife maxamed ibraahim xaniife xaabsade ayaa sheegtay in ciidanka marqaata madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ay magaalada baydhabo ku xireen hooyadeed oo sida ay sheegtay in gurigeeda ku weerareen wasiir xaniife ayaa sheegtay in xariga loo geystay hooyadeeda oo la xiriiro kala aragti duwanaasho siyaasadeed oo soo kala dhex galay iyada iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen waxaan ka xumahay kala duwanaanshaha siyaasadeed ee madaxweyne laftagareen iyo aniga in ay ku ekaan weysay siyaasadda ee loo dhacay maanta hooyaday macaan gurigeeda ciidan isku sheega nabad sugidda south west in ciidamo ka socda ay tagaan oo wata laba cabdi biile si ay ayada u soo xiraan bilaa sabab sidoo kalena habar yartay qori lagu qabtay dil loogu hanjabay ayay wasiirka haweenka soomaaliya ku tiri qoraal ay soo saartay sidoo kale wasiir xaniifa qoraalkani waxay ku sheegtay in madaxweynaha koonfur galbeed uu qaadan doono mas-uuliyadda dhibkii ka dhasha caburinta shacabka sidoo kalena awoodda uu shacabka ku caburanaya ayay u soo jeedisay in koonfur galbeed uu uga xoreeyo ururka al-shabaab madaxweynaha cabdicasiis laftagareen ayaa toos mas-uuliyadda u qaadanaya wixii meeshaasi ka dhaca waxaana roon in shacabka iyo dadka halkaasi jooga uu aad u ixtiraamo tan iyo markii uu koonfur galbeed hoggaanku u qabtay cabdicasiis laftagareen waxaa iska soo daba dhacayay cabashada shacabka iyo siyaasiyiin oo caburin xaddhaaf ahay ka sheeganaya maamulkaasi sidoo kale dad badan ayaa la sheegay in maamulkaasi uu xabsiga u dhigay ku qanacsanaan la'aanta hoggaanka laftagareen si kastaba ha ahaatee laftagareen ayaa aad u taageersan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo maadaama 2018-kii dhiig badan loo daadiyey islamarkaasina kursiga xoog lagu saaray si kastaba ha ahaatee siyaasi kasta oo kasoo horjeesta laftagareen baydhabo haddii uu tago xabsiga ayuu liinta ku cabayaa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.